dhammaantiin qof kastoo halkaa fadhiyoon caawaystoyno meel baan iska soo gelaynaa waxaanu leenahay xildhibaan cabdiqani waxaan lahay ku soo dhawow America Ohio iyo waliba magaalada Columbus horta reer Puntland anigu Soomaali jacaylka umba Soomaali oo dhan dhex wada waligay naag Soomaaliya aragtini waligay ma arag calanka Soomaaliya meel suran waa Columbus Ohio inaan taabta xataa meel uu suran yahay naagta hoos joogsatay meesha ugu fog ee dal Soomaaliyeed ee gaadhina waxa weeyaan Burco dadka Soomaalinimadu ku dambayso inaan ku jiro ayaan aaminsanahay hooyanahay qurba jooga wadankana wax badan ku og wadankiina wax badan ku noqnoqday bariyahan dambe waxaan dareemayaa inaan anigiyo keligay soo hadhayo dadkiiba Soomaalinimadii way igaga dul dareereen Puntland baa la noqday reer Puntland waxay isku haystaan dal gaar oo go'ay reer Somaliland soo kale reer Galmudug way ka daba go'een reer Jubbaland way ka daba go'een dadkiiba waxay noqdeen dawladdiis wada garab degan keligay soo hadhay maadaama aan degaan ku hay Somaliland anuu Somaliland galay oo is dhiibay oo isla lugta gasho wala soo qabtaa qof baan helaa Soomaalinimadu ku intaay waxaan jeclahay inaanu helo nin Soomaali ah gobolku doonaha ka soo jeedo qabiilku doonaha ka dhasho nin Soomaali ah oo sida Ibrahim Traore oo kala aan rabnaa waxaan rabnaa nin noo istaaga ummadda Soomaaliyeed mideeya colaadda sokeeya 40 sano dhaaftay ummadan ka xaliya xildhibaan laga yaabo inay adiga noqdo xataa ninkaas waan ka rajaynaynaa insha Allah haddaad madax noqoto oo Ilaaha macbuudkii jagadaad maanta joogtay xildhibaannimo aad kor uga baxdo isku day ummadda Soomaaliyeed inaad meel isugu keento dadka Soomaalidu ma aha dad dan isku keentay sida America oo kale America dan ba ka dhaxaysay calanka dadka Soomaalidu waa dad wada dhalasho isku keentay shanta qof ee Soomaaliyeed aragtay shanta Soomaaliyeed ka soo wada jeeda ayadood baa wada dhalatay awowgood baa wax isku ah meel bay maabti ka yihiin dadka Soomaaliyeed waa dad brother and sisters by blood u ah sida Ethiopia kale iyo ummadahan kale dad la isku keenkeenayo kala diin oo kala maxay ma nihin Soomaalidu markay hadlayaan isku diin baan nahay isku af baan nahay isku maxay baan nahay isku dal baan nahay bay dhahdeen laakiin waxa soo dhan laba shay oo ka mudan baa jira isku dad baan nahay dad wada dhashay oo ehela ayaan nahay anigu Soomaali baan nahay idinkoo dhan baa walaalahayoon idin la dhashay dhammaantiin qof kastoo halkaa fadhiyoon caawaystoyno meel baan iska soo gelaynaa waxaanu leenahay dad waxaynu nahay meeshay u socdaan aan la garanayn waalida xataa waan ka gudubno wax kale la inagu sheegaa dal qaniya oo ooyal leh oo dahab leh oo maxay leh oo malaay leh oo badda ugu dheer Afrika leh oo ay riboodka runway-ga ugu dheer leh Afrika leh ayaynu haysanaa waanan ka raadanay halkan bal inoogu hanjabay caruurteena xawaalahay buuxiyeen hana isku dayno dalkeena isaan isku keen lahayn dadkeena danteena uga shaqayn lahayn reer Puntland baanu marti uga nahay inay noo bilaabaan